kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran guuxa wararka tube meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay abeen ad a ku taay habeen wanaagsan maalin hadii ay ku tahay maalin wanaagsan waxaan filayaa muuqaalkan inaad daawanayso adigoo jawi degan ku jira aaiin in ro a dag ugu jiraa ayaalaga yaabaa aarkiin bilaaoaad daawansaan waaanrajen in nabada iyo farxada iyo caafimaadka ilaah uuno kordhin doono

dayac culus oo culus oo culus ayaa qabsaday maanta qofka magaalada muqdisho kusugan ama kismaayo kusugan ama jowhar kusugan ama hiiraan kusugan ama garawe kusugan ee dalka soddonkii sano ee qabta ay jirtay meel aan uga bixin wuxuu ka wanaagsan yahay dad badan oo dibadda tegay taas waxaan u leeyahay dadka dibadda tegay intooda badan dad wanaagsanaa jira oo alla subxaana watacaala diinta uu kusugay aad aad uxusmad badan aaaatamidiia aga muat u badan maraaaadaaaala jeeda dad badan ayaa diintoodii silimaad siisa o manta dad soomaaliyed oowaxaad arkysadhahaya anigu waxaa aha qof ika baxayaraadsii tixraacdo waa dad silimaad yar haaao aysiya owax mn obadan nolol mno an

Eh, haddii aan u gudagalo muuqaalkan eh, abtiliiban oo ka mid ah dadka soomaaliyeed ee eh, baraha bulshada caanka ka ah eh, nin commedian ama majaajilista ah dadku aad ay u uh, jecel yihiin ayaa wuxuu iska soo duubay muuqaal kaasi oo runtii eh, dareenka uu xambaarsan yahay qof kasta oo caqli leh qof kasta oo din ay eh, ka muuqato aadna diinta u jecel qof kasta soomaalinimadu ay ka muuqato aad iyo aad utaabanaya abtiliban waxa uu soo bandhigay dad badan oo dadkeena kamida soomaaliyeed oo kusugan yurub waa ay karsadaan abtiliban ayaa si toosa usheegay in haweney cadaana oo ay wada hasaabayeen ay ka codsatay in kaniisada uuraac adawaa kaniisad maaha masaajid o marka masaajid iyo kanisad

maadaama aan ahay saaxiibta waa inaad i raacdaa kiniisada oo halkaas anu jj aynu kusoo caabudnaa je dabcan ilaahoogood camalay u caabudaan gaalada kiniisada marka la galo isaga ayaa la hadal haya isaga ayaa wax la weydiistaa balse maadaama dadka gaalada ay luunsan yihiin abtiliban wuxuu runta usheegay gabadhaas oo xiriirkii ula lahaa uu ku dhawaaqay inuu jaray bal qayb yar oo muuqaalkaas ka mid ah aan idinsoo gudbiyo naagti caddaankasheekeaba ilmaatabaan sheeko maanta anii ayadoo ku hal dhimanaba meesha mar tabba hay soar innaan ku dhan kaniisadaaba la iiga waca maanta inaa imaadid oo gacmaha taagtidoo jss krst jirayd aabaay aabaay tii soomaalida ee magaalada ku joogeen waa ii soo muslimay ee waxay rataa inay tirahdo waa iisoo gaaloobey anaa ayada u gaaloobey taas ma dhacayso kun jeerna ma dhacayso naagtaasna waaba kala tagnabaane waaba u sheegaba an kiniisad ma gelaayayaan ku dhahay weligeena ma gelin kaniisad familkeennana ma gelin shuqulna ku meliyi kiniiisadna iriddeeda ma istaagaayo mana usad abo beby beby beb ma jirakniisad me dha maglaayo magalaayo kaniisad naagta koldhimanan marka maxaa laga dhadhansan karaa hadalka abtiliibaan waxaa laga dhadhansan karaa qaar badan oo maanta inoo shactareya qaar badan oo maanta baraha bulshada ku jira gaar ahaana yurub iyo maraykan iyo dhulkaas jooga in katartan katar kaweyn ay ku sugan yihiin gabdheheena soomaaliyeed qaar badan oo ka mid a waa ay ku dayacan yihiin yurub muuqaala maalin kasta lasoo duuba wiilasheeni sidoo kale wa ay ku dayacan yihiin wiilasha is dila ayaa la yiraahdaa egangistr ayay noqdeen ayaa la yiraahdaa ebooliska ayaa dila markaad fiirasa maraykanka iyo ingiriiska iyo meelaha lamidka dhibaatadaas oo dhanna waxaa usoo bax haddii gurigaaga aadan xasilooni ku joogi karin oo nabad usan ahayn oo waalidkii e, ay kula soo carareen oo mantasomalia ay so labtaan, ka badinabaina dibgsoo laab waa atakujiaodamaaadulka aad kusugantaaaadhulaao e, dad lam maaha lialagayaa aar badaokamiia j rol o jiraaa waag talgana adi diadaad ka e, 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 danso e, ama arid daama gudiidalki hod ka dansba

waan kaaga mahad celinayaa sida aada muuqaalka u daawatay haddii aad damaystatay sii shier garay ligta waxay naga saaciideysaa in dad badan aynu gaarno inaadan naga ilaabin waan rajaynayaa mahadsanadiin